madaxweynaha ayir shabeel ayaa waxa uu maanta xilka qaadis ku sameeyey duqii degmada beledweyne iyadoona sihayaha xilka duqa degmada beledweyne loo magacaabay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeti cismaan cabdinaasir oo ku sugan magaalada beledweyne ayaa warbixintaasi inoo soo diray duqa degmada beledweyne cumar aadan diiqo cumar baadiow ayaa xilka laga qaaday iyadoo si kumeel gaar ah xilka loogu dhiibay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeti cismaan munaasabadda ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada xarunta gobolka hiiraan ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay duqii hore ee degmada beledweyne cumar aadan deeqo cumar baadiyow waxaan jeenahayaa in iska cafiyaan mudane guddoomiye kusoo dhawo xilka oona kumaatada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh geesti kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa cusub ee degmada beledweyne ahna guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte xil waa ilaahay baa bixiyo horta xilka bini aadamku sabab ugu noqdaa marka marna waa laysu dhiibaa marna waa layska qaadaa annana maalinteeda nalaga qaadi doonaa gaada amaba dhimanaynaa labada nin mid noqonaysaa ee iskama joogi doono waxaa intaa dheer waa kala wareegay xilkii iyo qalabkii iyo agabkii xafiisku lahaa iyo shaqaalihiiba dokumentiga ay ku qoran yihiin waxaa intaas dheer shaqaalaha xafiiska duqa magaalada ama dowladda hoose ka shaqaynayay waxay ila tahay cumar uma shaqaynayna dowladda soomaaliyeed ama maamulkaas aad u shaqaynaysa ee guriga qofleya kama shaqaynayn haddana xafiiskiina ka shaqayn doontaan haddii allay cumarna aabbaligii ma ahayn anugu nin islaamedmaahiye lama nin oo magaalada walaalihiinaana anigana hadda xilka kumeel gaar waay maadaama qofka haddii xil laga qaado weliba hadda sida warqaddu u qorneyd waa waxay u qorneyd shaqa joojinma ee xilka qaadis kuma qorneyd maadaama shaqada laga joojin waa shaqadii qof walaa loo baahanya cabdinaasir jeeg cali africa cable beledweyne